Saladinta uqaasha wax garadka ganacsatada xildhibaanada heer qaran iyo heer degme ee ka soo jeeda degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal oo muddo shan cisha u shir uga soconayay deegaankaas ayaa bayaan wadajir u soo saareen kaga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo wadajirka sidoo kalena waxay ka hadleen shaqaaqa maalmihii la soo dhaafay deegaankaasi ka dhacday isla mar ahaantaasina ciidamo lagu sheegay inay yihiin jabhada soo warareen ciidanka qaranka Soomaaliland ee ku sugan deegaanka Quljeed isla mar ahaantaasina barakiciyay dadka deegaankaasi hadaba wax garadkan kala duwan ayaa waxay baaq u direen bulshada ku dhaqan degmada Quljeed inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo horumarka sidoo kalena gacan bir lagu qabto cidii khalkhal gelinaysa amaanka deegaankaasi ugu horreyntii ayaa waxa bayaankani akhrinaya xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boora ma kana soo jeeda deegaanka Quljeed go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Soomaaliland aw yahayna muqaddas labo waxay uqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay suldaan Abubakar Cilmi Wadar kadib markii uu meeshii lagu doortay ummadii dooratay oo rasaas u leeyahay barakiciyeena sadex waxay uqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada labada dhinac ee xagga Itoobiya iyo Soomaaliland oo labaduba degto beeshu iyo dadka la dariska ah intaba inay nabadgelyadooda ilaaliso. Afar waxay uqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in loo mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliland ee uu samatabixiyey ninkii ay doorteen ay iyaguna uga naxariis bateen oo dadka samatabixiyeen. Taana uqaasha beeshu ciidanka qaranka uga mahad celinaysa. Qodobka shanaad waxay beeshu go'aan ku gaadhay in ay dowladdu gurmadna soo gaadho dadka Suldaan Wadar barakiciyey. Sidoo kale waxaa iyaguna madashani shirkan jaraa'id ka hadlay uqaal wax garad Saladin aad u tiro badan dhammaantoodna waxay iska daba mareen adkeynta nabadgelyada iyo qiimaha ay nabaddu leedahay. Suldaan baad ahayd, annagu kaama qaadin adigaa iska qaad. Annagu dambarkaa tiri Soomaaliland waa ka goostay, dammanagaa kaa qaadnay. Annaga wax naga maqan oo la xoreynayaana ma jirto oo naga maqan. Waayo ugaaskaa noo sheegi lahaanti hadda wax naga maqan yihiin nabad kula noolaada tii u baranna waxa jeenayna shirkaa ka soo baxday tobankeedii bisha labaad tobankeedii falkii xumaa ee weliina soo marin ee ka dhacay degmada Quljeed ee ahaa olku hadduu meel soo galay milayada qasoon buu soo galay 12-kii duhurnimo soo galay ee nin qoriga sita xabada ku bilaabay xamasdii aanun kala aabba yeelin. Annagu suldaan Soomaaliland baan nahay, dowlad baan leenahay, Soomaaliland baa laydhaa. Wixii cabashaan ee tabashaan ee Soomaaliland ay kaga cabanaya gada buusi waan kala midaysan nahay, laakiin diyaar uma yihin. Annagu dowlad baan leenahay, dowladda aad dhisayso wabarow ma rabno. Falkii foosha xun lahaa ee naga yimiday ninka walaalkayaa yaan aad doorto aad u cambaaraynayna cadaawadii nagama dhaxaynin isbaanaan aqoonin, laakiin waxaa ii muuqatay inaan ka fog yahay nooca mas-uuliyadda qaranka ama ummad qaadi karaa. Waxaana gebagabadii kulankaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xasan Daahir Dhimbiil wuxuuna sheegay inuu ku taabacsan yahay bayaankan ay wax garad ku soo saareen ee looga hadlayo xaaladda ammaan ee deegaanka Quljeed. Waa kan isaga oo arintaasi ka hadlaya. Lagu taageersanahay sida ay sheegeen shirka ka soo baxay meelaha reedidu ay odhanaya inay kalsoonidii kala noqdeen sidaa looga noqday bayna tahay, hadduu laakiin muddo yaroo gaaban k
kaga toobo keeno waa wax laga wada hadli karo laakiin wixii waxa ka dambeeya wax loo dul qaadan karo la sugi karo maaha suldaanna umaaha jibriil yuunis suldaanna umaaha jureed dudub suldaanna umaaha naftiisa waa cid kale bedelaa ma jirto taasaa runtii aad iyo aad aad iyo aad ugu adkaysanaynaa aad iyo aadna u cadaynaynaa nimada in maadeerada inay jooga buuramayo kuwa meelaha dibadaha jooga had iyo jeer waxaa ka sheekeeya waxaan u sheegayaa si cad oo cad anoo ku taageersan go-aanka ay gaareen meelaha reer dudub inay sidaa ay tahay kala noqdeen saldanadii kala noqdeen muxuu ahaa suldaannimada u ahaa si cad ay ugala noqdeen taasaan anna si buuxda si kastaba haatee munaasibadaasi oo ka dhacday deegaanka Qunjeed ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare Sucaad Jaamac Qalile telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Burma.